maantana barnaamijka waxaanu ku eegaynaa maxaa dhici kara kadib guushii Erdogan. تحليلكي هوري سيدا شيخ أو شيغي مركي وتحليلين أي إن أو شيخ عبد الرحمن شيغي ورئيسك أن أودن بي إن أو كوغولي سان دونو سي مريحة كنتم كانا ككور مالي دونو دونو شاد اللباد أي كود عضي سي كستابة ددك دعوة دياشا إن بدانو كميدة وحا أي إسوي دينيين سيدابو شيخ عبد الرحمن أرنتا سكو وغادي أو أوكياني intii laga intii uu sheegay sidaas ay ugu dhacday arintaas su'aashaas ayaan weydiin doonaa koow marka hore balse waxaan jeclahay sheekhaana Sheikh Abdirahmaan Bashir adoo garanaysan in badan aanu falanqaynta siyaasadda kaga faa'iideysano iyo xiyaabo badan ee diini iyo maadiba ah inuu ku soo dhawaado barnaamijka aan waxaan jeclahay marka hore Sheikh Abdirahmaan soo dhaw ku soo dhaw barnaamijka iyo waliba wareysigan maanta inuu ku eegi doono Erdogan gooshiisa sida ay u dhacday iyo natiijada kadib caalamku wuxuu ka baran doonaa su'aal muhiim ah iska weydiin. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Alxamdulillaah, salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi wa ba'du. En akhi adbaan ma santahay adiga jazakallaahu khayr iyo dhamaan dadka inaga duubaya dunida kuwa inaga dhageysanaya iyo dhageysan doona intaba waxaan leeyahay السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وانا وهي اوكي وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته شيخنا شكرا او هرينتي سان او شيغيبا وحا سؤال كوباد اي تحي ددك اسويدينيان سيده كو اوغاتي تحليلكي اد سميساي و هو ودعي سيده اد سميساي how did you know جزاك الله خير شيخ اليدين horta alhamdulillah waad mahadsantahay wuxuu ahaa barnaamij in si weyn dadku intay u dhageysteen kadibna si weyn uga falceliyeen in waxaan u kala baxeen saddex qolo qolo suxumbe wuxuu faahanto waxay raahdeen waxaad ballan qaaday inuu Erdogan dhici doono meel aan ku oranayna ma jirto marka ballanqaadkiina ma dhicina sheekhow arintii ma ka toobad keentay qaylinadeen marka khalad weyn ma u fahmin maxay ila waxaan soo qaadanay ahayd qoloyinkan ka horjeeda muxuu aha odayga Erdogan waxay la mid yihiin kuwi ka soo horjeeday oo kale sidii ba u fikirayaan umbaan lahayn laba mashruuc baa haystaan dhahay ma fahmin tacalliga lama sii socon waxaa jira al muqaddima allati tuaddi an nataij muqaddimadii bay dhageysan laakiin natiijadii ma ay dhageysan ama resultaagi hadalka ma dhageysan bara qol qolada bay hayaan qol labaadii waxay ahaayeen qolo diidanayd oo tiri ma dhici karayso waa laga badinayaa kamaalka shada baa badinayaa iyaguna way soo warceliyeen qolada saddexaadna waxa ahayd qoladii sidii aanu oranay u soo dhaweysay ku faraxday ducaynaysay laakiin sidii baa u dhacday marka anagu marka hore waxaan la jirnana waa gooni analiskuna waa gooni weeyaan marka tahliilku waa inuu noqdo tahliil cilmi ah oo salka ku haya statistic waxa aad tirakoobiyo dhageysanaya sidii aan sheegnay jaraa'idka caalamiga ah dhageysanaya jaraa'idka maxalliga ah dhageysanaya kuwa puurka ee la jira dhageysanaya kuwa ka soo horjeeda dhageysanaya kuwa dhexdhexaadka ah kadibna waxaas oo dhan istintaaq ka hadlisiinaya ka soo saaraya waxa loo jeedo marka insha Allah markaan akhriinay wixii dhacayay siduu u dhacay laba shay baa noo soo baxday waxa noo soo baxay baa ahayd inuu helay een 64.9 wax ku dhaw ninka la tartamayay kamaalka shanjar ninka Erdogan wuxuu helay baahay wax ku dhaw maartay 94.9 markaas waxa ka maqan marka aad eegtid waa dibic waa ka maqan 5.9 inuu keeno dibic 5.9 si fudud buu keenayaa marka halka markaan akhrino waxaa noo muuqatay inay guushu isaga geerka u saaran tahay ay u hadhay inuu hal talaabo qaado ninka kaleysana 5-4 iyo badba u dhaxaysa inuu ku yimaado meesha inuu taga ay tahay isagana 5 talaabo iyo 7 talaabo waa la kala horeeyaa arintaas baa inna tusaysay statistics arinta labaad ee inna tusaysay waxay ahayd arin muhiim ah oo ah raggan 6 nina 8 noqday markana 9 noqday gaadaalna ka noqday 12 oo dad kale ay ku soo birbiireen waxa ka dhaxeeyay wax ilaada loolan dhexdooda waxay isku diidanayeen mashruuca saaka waa la qorayay waa la soo baxday saaka subaxii
نيكي داود أوغل وحول عدي أنا اللي رشح لها ساكا مدحوين أن نقول لها نيكا ريت وحولي وان قلبني بوصولكا بركا نيكا سأودي بيني إسلامتي مارتي ويني دو حزبك وناق حكومي سجيد وحيتري سوين با شعبك ودورتين لغبانا هل ديكارو وانان سودو وينينا إساقا كمالك اللي برتمي وحولي ورشادة وحبها كجري فيه إنا باجرتي بويني marka waxaas oo dhan marka eegtid dhixdooda waxa dareemaysay inay ku dhici doonto wax rada taro hulinay daali doonaan kadibna dadkii doortay ee u doortay inuu isbeddel sameeyo ah in lagu soo celiyo wadanka baarlamaani oo laga soo qaado madaxtooyo baarlamaanka waa laga batay way ogaadeen hadaas inay dhici karin dastuuriyana ma dhici karto siyaasiyana ma dhici karto marka taas waxa u keentay inay arintii ka baxaan dad badan ay ka caajisaan marka way dhaacaysa markay caajisaan taaba ina tusaysay marka dad badan ma fuuteen doonaan doorashadan ma gali doonaan codayna maayaan taaba keenay doonta inay dhacdo marka Erdogan kor buu kacay ilaa iyo 3 dhibic iyo bar buu kor u kacay kanina maaratay halkiisii buu iska joogay wax uu hore u soo dhaqaaqay ma jirin hal dhibic dhibic wax ka hoosay uu soo dhaqaaqay marka wax weyn baa u dhaxay laa intii baa u dhaxaysay 2 milyan yadoo boqol qasadax maliyo bay gaarsiinayaan iyo u dhaxaysa tirooyinka markaas bay doorashada ku dhamaatay markaasaas aan u sii akhrinaynay waxaan akhrinaynay waxa ahayd dhibcaha waxaan akhrinaynay waa doorasho waa statistika waa tirakoobka waxaan akhrinaynay waa dareenada bini'aadamka ku kala jira taa ina tusaysay iyo guuleysan doona sidii bayna u dhacday insha Allah ta'ala jazakallahu khair gertay شيخ عبد الرحمن مركز سيدة مقتبة ودلسعوتا دقالك كسعودة يوكرين وحو قالي مرحلة لبعاد ساكي وحال دقيني موسكو استيجيدك عالمك دينا عسياسة يترتنك كدحي دونك سيدي واخرنا سؤاشة كوباد سا غيبت اللبعاد سيدي بي دقالك سيوكرين ايمنك مرحلة لبعاد قالي سيئتك علي وحرير أولالي هاي دورشادي وكوكو ليست أردوغان كدحي سيد دولك تركيا. أوكي جزاك الله خير. وسؤال مهم وزوجاتي. أن نلا إلى هذا نحاف إلى هذا أن محمد مختار شنقيدي وجامعة خطر كنت الله كرّج أخلاق السياسة وحقوق رأي دجالك دحمرية وضنك. إن روسيا هي يوروب أمريكا البعض كان دحمايا وتجال استراتيجية تجال كاسو السلك كوه يا بوري روسيا وحوي هاي تجال وجودها وجريتان كيسي يعني وحى إن كحيران إن جريتان كي مرتي إن خالدو إن ورغدا هو اللي يسوي يضر عليها أن جريتان كواحد كحيران ذلك يا كحيران ما كان أن إسقى وحوا خري نكلا إلى حضا محاكم إلى حضا مختار شنقيري وحويري دجال كمريكا كا يوكرين وكجرو وحرب نفوذ نفوذ قام حوا عن فليس أن لبعض قوادو ده سايق أمريكا روسيا شينه روش كو حدونا ينو صوت دركو يوكرينيا قبصدو وانا مهم مرايكا كونو حو ربائنو يوكرينيا كعيديو ونو قبصن تقال كاس استراتيجيك دولد مرايكا كايا ريقال بيت كوام حي وانفلي انسوح على اسكو حيا اوود بال اسكو حيا لكن روش كو حو كجو دقال جريتان وحواركا يا يوكرينيا او كو بيغتا ميدو غرهير يورو او كم ميدنو قطا ناتو waxay ka dhigan tahay jiritaanka dawladda ruushku halis ku jira dhinaca istaraatiijiga labadaas ninkii loo oran jiray Prezhinsky sagaashka bilowgiisi wuxuu hadal qiimo badan wuxuu ruushku haduu waayo Ukrainia wuxuu noqonayaa dawlad caadi ah dawlad normal ah sida dawladaha dunida ka jira Saudiga maxaa ku dhahdaa Masar maxaa ku dhahdaa Brazil Argentina والدول العادية دول النور مالون عيا هدول روسكو يوكرين أي كم غناطو
وحول هذا يوكرين يا نقطة قريب كم إذا أم بقريب يوكرين كم إذا دو سواق عطوا قدره وحول نقطة يا روسكو دولة إمبريالزم يا دولة حقوق بدن أو رد يتأثير دوني دكولة أرين تأسي وحاسد عايلي ونيكل أورنجري بريجسنكي وحنا كيف إذا يستفي كردا أو تحليلي نيكل شنقيض هذا وكل تحليلي إن أي يوروب يا مريكان يا روسكا دلالة الحياة dina ay europeanka iyo mareekanka wuxuu yahay wa dagaal fayansa keeba raad badan yeelanaya laakiin dina ruushka waa dagaal jiritaana okay sida daradid diyaaradaha 4 ka badan baa la siiyay diyaaradaha F16 waxa lagu soo qasay si aan caadi ahayn diyaaradaha pilotka ah waxa la siiyay hubku waa weyn oo dawladda ruushka soo taay kara taas waxay keentay maanta inay Moscow weerarto dawladda Ukraine oo Moscow la garaaco hareeriheega ay diyaaradii garaacaan isaguna uu laba laabay dagaalkii Ruushka iyo Kiev buu ka dhigay maartay wax taariikhda oo kala gashay haddii to aanan si u soo kacday arag tahay marka dagaalkani waa dagaal la fajabina waa dagaal xarbi wajood ah dagaalkaas aan ka sheekeynayno waxa ku xidhan jeenaha jeenaha oo raba in uu ruushku guuleysto unan laga guuleysan laana wuxuu arkayaa ruushku hadii laga guuleysto jeen maartay ruushka jeenuhu wuxuu arkayaa in isaga loo imin doono markaas yaani u kiltu iyo u kila thor abyad ayanti baa la yoonay bay noqonaysa marka taasina waxa uu keenaysa dhibaato weyn wadanka la yiraahdo jeenaha walidalika jeenuhu wuxuu noqday imika wa awoodda dhaqaale ee koobaad marka Mareykan laga yimaado labo wuxuuna bilaabay inuu sameeyo hub halis ah oo uu qarinayo oo uu ku noqonayo awood dhaqaale iyo mid askari saddex wuxuu ruushku shiinuu noqday awood siyaasadeed oo caalami ah sidaa dareenka arintaas waxa dareemi jiray badigii hore ninkii loo oran jiray Napoleon ee Faransiiska madaxa u ahaa istaraatiijiga ah wuxuu oran jiray waa barigii shiinuhu iska hordeenay waxba hayn dacu siina taqut fi nawmha jeenaha daay hurdada ku jiree fa innaha idha istayqadat satuzalzil alalam haday hurdada ka sara kacdo adduunka way gariirineysa su'aashu waxa weeyaan maanta faqad istayqad siin jeenahu waa bararugay hurdadii waa ka toosay fa hal tazalzal alalam adduunki ma gilgilmay su'aasha waxa ka jawaabina na'am بدأ تزلزل العالم بدأ يتزلزل العالم وحاب بلامين وأدونكو قريرو وكي قريرو أول تصوص عطا ولذلك بدحوين بايدا وعمر كبحيي إن استراتيجية دي باريقا دحلق سو قورو ولو سو قورو ودكا جايناها هريريهيسا مركا تاسينو وامن تاسوي أوكي وحاجرا محي بدليسا ودكا جايناها هريريهيسا هدي لو سو قورو محي بدليسا haysay u roontahay Biden ah okay waxa jira nin la yiraahdo Maxamed Xasaneen Haykal oo ah professor strategy oo Masriya oo dawladdi Jamal Cabdi Nasir la shaqeyn jiray una aha wasiirka warbaahinta ama wasiirka irshaadka haruninta dawladda ama markay shuuciintu jiraan waxa jira qowcayn kaasa haruninta dawladda iyo la sameeya marka wasaaraddi haruninta dawladda ayuu xukumi jiray wuxuuna markii dambe noqday nin weyn oo la yaqaan strategy oo buugan weyn oo culculus qoray ee adduunka laga ictiraafay ninkaas wuxuu yiri in Mareykanka wuxuu leeyahay markii hore saddex istaraatiijiyadood uu leeyahay number 1 inuu gacanta ku hayo manaabi al petrol meesha gaaska iyo petrolka adduunka uga soo baxo isaga in laga la tashado labo in lagu xiro dollarka petrolka gaaska iyo petrolka la iibinayo adduunka wuxuu ku xidhanaya dollarka si uu dollarku u noqdo al umla namudajiya lacagta adduunka lagu daydo ee dahabka iyo kale u matasha arinta saddexaad waxay ahayd in uu ka taliyo badda loo yaqaano Pacific Ocean iyo Atlantica in uu ka taliyo gaar ahaan in uu ilaaliyo meelaha loo yaqaano bariga fog si gaar ahaan Japanka, Chinaha, Taiwan, Philippines, Indonesia, jasiiradahaas, Australia, inuu inta gacanta ku hayo Mareykanka. Waxayna uga istaraatiijisatay amnigiisa qowmiga
waxa loo yaqaan national security isa waxa ugu muhiimsan tahay bariga dhexe marka maanta bariga dhexe iska soo ururinaya wuxuu u soo ururaya dhinacan laakiin jeenuhu wuxuu ka faa'iideystay laba arimood labada arimood uu ka faa'iideystay waxa ay ahayd midii ee dagaalkii uu kula jiray Mareykanka qaacida oo ku mashquulshanaa bariga dhexe oo isniisay jeenuhu inta uu isku bisay laba siyaasadood siyaasatu samti siyaasatu adami tadakhul inuu aamuso dad inuu la fargelin gudahaana ka shaqeeyo labada siyaasadood buu qaatay uu isniisay uu sagaajiyay uu ka faa'iideystay wuxuu galu ka faa'iideystay dawladda jeenuhu soo kicitaankii ruushka oo Mareykanka ku mashquulshanaa ayuu ka faa'iideystay oo isniisay imika markii halkaas uu gaadhay jeenuhu wuu wadaartay Mareykanka bariga dhexe marka waad ogtahay dagaalka Iran iyo Saudiiga heshiiskii isaga sameeyay waad ogtahay shirkii weynaa ee dhacay Carabta iyo Jeynaha dhacay Khaliijka iyo Jeynaha Saudiiga iyo Jeynaha wuxuu noqday jeenuhu dawladda ugu iibsi badan petrolka Saudiiga Saudiigu wuxuu noqonayaa suuqa ugu weyn ee dawladda jeenuhu ku leedahay bariga dhexe markaas waxa marka ka socda waxa weeyaan dawladda jeenuhu in ay iyaduna weydaartay dagaalka markaas si istaraatiijiya iyo u galaysaa shirkii ugu dambeeyay ee xisbiga shuuciga ee ruushkiinu ay shireen waxay ilaahdeen waa in la sameeyo ciidamo iyo hub u qalma awoodina dhaqaale marka arintaasina waa arintaas way aad baa ugu xiran tahay arinta waanaki ka hadalay arimo saddex waanaki ka hadalay saddex nadariyadood waanaki ka hadalay dad waa inay xasuusnaadaan adiguna waa ila xasuusan tahay nadariyadii aan u bixinay nadiirad imaarad tirado Herland ee qalbiga adduunka waanu waa kii maratay uu sameeyay ninkii looran jiray maratay Kinada taas waa arki akhrinay oo ahay nadariyad ay rumaysan yihiin ninka haysta Yurubta bari qofka ku guuleysta dawladda ku guuleysata waxay ku guuleysanaysaa inay xukunto jasiiradda adduunkuna waa Yurub iyo Mareykan iyo Yurub iyo Aasiya iyo Afrika qofka iyo dawladda ku guuleystay jasiiradda xukunto waxay ku guuleysanaysaa baa la yiri caalamka inay xukunto nadariyadaasi waa muhiim waxa aaminsan dad fara badan oo rag istaraatiijiyada Mareykanka waxa ka daba imatay baan oranay nadariyadii ahayd maxaa ku dhada Rimland oo ahayd nadariyada darifka adduunka qofka darifka adduunka xukuma mowqica xukuma dawladda qabsata ayaa adduunka soo urursan karaysa nadariyada saddexaad waa anagii sheegnay ahayd nadariyadii aan u bixinay bartamaha dunida qalbiga maaha caloosha adduunka aan u bixin karna caloosha adduunku waxa weeyaan waxay u bixiyeen alqaaratul wasiita dunida meesha dhaxaysa galbeedna ahayn barina ahayn maxbuubaani baa laba anagii dhahnay waa caalamul islaami caalamul islaami markaasi waxaa jirta nadariyad kale oo maanta aan sheegin oo halis ah oo uu sameeyay ninkaado al-Iskandar di Sverziki ninkaasi muxuu sameeyay waa ruush weeyaan wuxuu sameeyay nadariyada uu bixiyay al-quwa al-jawiya wa awooda cirka qofka cirka ku awood badan iyo dhulka ku awood badan nadariyadaasi wuxuuna u bixiyay miftaaxul baqaa hadii la rabo furaha adduunka inaad sii haysatid ah sii hadhid ah waa nadariyada in la qaataa isaguna soo bandhigay ninkaasi marka waxa marka la isku geeyo waxaan ka soo saaraynaa waxa weeye caalamka islaamka oo qaaradda adduunka u dhaxaysa oo calooshii dunida ah waxay ku nooleed marxalad badan agoon waxay rumaysan yihiin ruushka iyo shiinuhu si ay adduunkan awood uga noqdaan inay la heshiiyaan adduunka islaamka oo loo sii maro Turkiga iyo Iran sidaa sheegnay Turkigana waxaa ka soo baxay quwado fikri oo aaminsan iyo Malaysia in quwadda Aasiya iyo Afrika iyo dadka muslimiinta la isku xiro oo loo jeediyo dhinaca Ruushka iyo Jeynaha idan dagaalka soo socda oo la arkay wax weeyaan oo uu galayay boqolka sare soo socota gadaal baga doonay uu doorashada ugu bixiyay doorashadii boqolka sare ee labaad ee Turkiga waxay ku xiran tahay mowduuca marka haddaan doorashada wadankan aan sare u qaadno waa doorasho ku xiran dagaal caalami ah ku xiran isku dhacyo dawli ah ku xiran dawladda soo koraya ku xiran dawladda halka sare isbalaasaynaya fadhiisanaya boosashka qaadanaya dawladdu boosashka u diidan dadka soo galaya
waxay ku xiran tahay waxaas oo dhan iyo ku xiran tahay gartay walaalkay jazakallahu khayr gartay sheekhana marka la eego dhinaca kale saxaafada reer galbeedka oo ka soo horjeeday Oregon oo aad uga soo horjeeday oo isku dayaysay inay waxyaabo badan sheegaan oo dacayada iyo waxuusan ku guuleysan marnaba hadda natiijada kadib iyo guushiisa kadib siday u akhrinayaan siday u arkaan asxaabayaan waxyaalada yaab kale halkan ku haya waxaa ka mid oo cajiib wax weyaan waxaan hayaa ilaa iyo dhowr joornaal aan bijiray waxaa ka mid ah Financial Times waxay daraaso ku samaysay waxay ka soo laameen fikradihii ay lahaayeen suurtagal maaha inuu guuleysto laana waxay sii qoreen baahayd boqolkiiba lixdan iyo wax ka badan ayuu helayaa kamaalka shandar odayga orduqaana wuxuu helayaa afartan wixii ka hooseeya dunidoo dhan bay ka dhaadhiciyeen run bayna u qaateen walidaalika waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa ugu doqonsan ninka rumaysta beentiisa waxaa jira nin Baqdaad jiri jiray oo